xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dawladda Imaaraadka Carabta waxa ay ku eedeysay in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen warqado ka imaanayay dawladda shisheeye isla markaasina lagu faragelinayo madaxbanaanida Soomaaliya tan iyo markii ay dhaceen barnaamijyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiir Dubbe ayaa warqada ka soo baxday dawladda Imaaraadka Carabta ku tilmaamay in ay tahay mid meel ka dhac ku ah jiritaanka iyo sharafta dawladnimada umadda Soomaaliyeed, waxa uuna xusay in loo baahan yahay in arintaasi laga digtoonaado. Wasiir Dubbe ayaa sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqayso in raaligelin ay ka bixiso dawladda Imaaraadka Carabta gafka ay kula kacday dawladnimada Soomaaliya. Warqadda ka soo baxday dawladda Imaaraadka Carabta ayuu Wasiir Dubbe ku tilmaamay in ay la mid tahay hadalkii la lahaa dawladdi kama jirta Soomaaliya, waxa uuna xusay in dawladda Imaaraadka Carabta xilligan looga fadhiyo in raaligelin cad ay ka bixiso arrintaasi. Tan iyo intii ciidamadeena qalabka sidaa ay soo afjareen isla markaana kala eryeen maleeshiyaadkii caasimada umadda Soomaaliyeed dhexdeeda kaga dhawaaqay inaan dawladdi jirin dalkana ayagu mas-uul ka yihiin, waxaana soo gaadhayay waraaqo hambalyo iyo dhiirigelin ah oo inagu boorinaya inaynu adkaysano nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna. Waraaqahaasi waxay naga soo gaadhayeen waddamo badan oo aynu saaxiib nahay, gaar ahaan waddamada Carabta. Oo markay maqleen caasimadda dhexdeedii oo laga leeyahay dowladdi ma jirto, aad u warwareeyay. Xalay ayay wasaaraddeenna arrimaha dabeddu soo saartay warqad faahfaahsan oo ay ku soo dhaweynayaan talooyinkii ka yimid saaxiibada caalamka, uguna balbalaarinayaan sida wax u dhaceen. Laakiin halkan waxaan idinku yeedhay in shacabka Soomaaliyeed aynu u sheegno aan la wadaagtaan in waraaqahaas ay ku dhex jirtay warqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeenna u ekeysiinaysay mid madow. Muddo aad u dheer, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa ka dhexeeyey xidhiidh walaaltinimo, mid dhaqan iyo mid ganacsi oo weliba aad u qoto dheer. Xidhiidhka labada dal iyo labada shacab waxaa lagu tilmaami jiray walaalihii runta ah. Dadka Soomaaliyeed waxay muddo dheer u hayeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabkeedaba qadarin aad iyo aad u weyn. Hadalka Wasiir Dubbe iyo warqadda ka soo baxday dawladda Imaaraadka Carabta ayaa imaanaya xilli dawladda federaalka Soomaaliya kal hore ay ka digtay in dawladda shisheeye ay ku lug leeyihiin rabshadaha iyo barnaamijyada ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.